السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أن توعنا ونكسن داو ذيال ذي هنتين بملبل بتجوشن كسر دواذ ور وحد الكيد بده بيرجسوا جاري هبي إن كان يعو قط بذا ورك يقدر كونه وح كملا بدأويني جلي أي تحسيدي اللهون حريست سلطان قابوس دلك عمان ويشوف هبين ودي حريج يودي سلاح برات كادلك أون عدد كيا فراد يا ترتن قصنا دوسيت كلا sagaaliyo tobanka labada kun iyo labaatanka ayaa si rasmiya loo dhaqajiyey baraadka caalamkana iiraan ayaa qiratay inay si qalada u toogataan oo ay usoo rdiyay diyaarad laga leeyahay dalka ukreen goos waxay haayeen qodobada warkay gu doorkoron hadana siigo o dhan bismillaahi iraxmaaniraxiim مدحوينها هات دا مدن إسماعيل عمر جيلي أي وحاء وحصوص جارة أموجي الله ونحرست السلطان قابوس بن سعيد دلك عمان وجيريو ذهبني مدي حلي dhambaalkiisa waxa uu madaxweynuhu ku sheegay in marxuunku uu ahaa hogaamiye aragti dheer lahaa n u horseeday dalkiisa isbedel weliba oo lagama maarmaan u ah deganaashihiisa iyo horuamarkiisa madaxweyne gelle waxaa kaloo uu sheegay in marxuunka uu ku guuleystay inuu dalkiisa ka dhigo meel sare oo wadahadal ah dhexdhexaadin iyo is-afgarad ku saabsan ilaalinta iyo xoojinta nabadda gobolkaa iyo aduunka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tacsi tiraile udiray qoyskii uu ka baxay marxuunka

wadaajoodka joogtada ah ee xukuumadu ay la yeelanayso bulshada rayidka hadii ay noqoto kuwa caasimada iyo kuwa gobolada dalka gudihiisa iyadoo sanadkani socdaalkani uu yimid kadib rababkii xooganaa ee dalka ka da-ay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wafdiga ballaadan ee uu warkacayo ee xubnaha xukuumada ayaa waxay wadaxaajood furan la yeesheen mas-uuliyiinta degmada belbela cuqaasha iyo bulshada rayidka si ay wax uga ogaadaan waxyaaladii kasoo gaadhay rababkii da-ay iyo qeybaha kale ee ujeedooyinka qorshaha horumarneed ee degmada belbela dhankooda bulshada rayidka ayaa intii ay socotay munaasibadaasi amas balaaan soo su jeediyey su-aalo kala gadisan oo ka hadlaya qaybo kala duwan iyagoo waliba soo jeediyey codsiyo dhowr ah waxaa kulankaasi uu fursadusiiyey bulshada kasoo qeybgashay ee ka kala socotay xaafadaha umusalama bikaduio bikavi inay mirofonk ninwodkiisojee ay ka jawaab celiyeen dhamaan su-aalihii iyo waliba codsiyadii kasoo yeedhay bulshada rayidka ee lagu soo marti qaaday kulankaasi ballaaran ee u dhexeeya xubnaha xukuumadda iyo bulshada a kulankaasi cool ka qayb qaadatay ayaa soo jeedisay su-aalo so uh, dhowra oo taabanaya dhinacyo badan uh, gaar ahaan kuwa Waha, um, rasimada, si, te, ay sida aadka ugu baahnaayeen waxaa munaasabadaasi intii ay socotay isla kolkiiba xubnaha xukuumadda uu hormood ka yahay ra-isul wasaaraha jamhuuriyaddu ay ka jawaabeen dhammaan codsiyadaasi dhankiisa ra-ial wasaaraha jamhuuriyadda ayaa bulshadu ugu horein uga mahadceliyay sida diiran ee loo soo dhaweeyay isagoo isle fursadaasi su-aal weliba meel ku qortay si esu-aal weydiintaasi kadib xubnaha xukuumaddu ay uga jawaabi karaan codsiyada iyo waxyaabaha ay u baahan tahay bulshadu وزيرك وحبر الشدة قرنية وبرك حرفها مظلم مصطفى محمد محمود أي وح وصي رسمي أو دقاجي عدد كيا فراد ترتن كسنة دوكسية كلا بكون سجارة كلا بدو كون إلا بتنكا كلن كاسي وح كقيب قاتي حجية وزير دو وحبر الشدة مظني محمد عبد الله مهيوب أجلس معه وحبر عبد الدير الجيري كرميرها جود مرو إسماعيل عبدو يكرمير يالي ولبه مسؤولي فربنا كسر هذا وحياك لجدي وزير دو وحبر kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka cadadk barnaamijka cadadkiisa afraad ee tartankani sanad dugsiyeedka kormeeraha amiin maxamed xuseen ayaa si ballaaran uga hadlay imtixaanada iyo jadwalka cadadkani afraad ee tartanka sanad dugsiyeedka waxaana uu sidaasi uga hadlay dhammaan tartankaasi iyo imtixaanada ku lamaan gaar ahaana tartanka dhaalinta shambiyoon-ka ah iyo weliba tartanka culinta habka waxbarasho ee barayaasha sanadkani guud ahaan kulankani oo jab wanaagsan ku qabsoomay ayaa noqday mid laga wada baaraandago tartankaniisagoosanad dugsiyeedka iyo qeybaha farabadan ee uu ka koobawaliba habka qabsoomioonondnlkdataablimog dabadeedna ildhedoodatartkaaka dheci doono nadwataljirin dhyarg icakasoo bixi doonto aad ya aad baamaartaywasiirkaugu aaawasiirka waxbarashada qaranaintoabarka xirfadaha mudane mustafa maxamed maxamuud oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxaa uu si qooto dheer uga hadlay ahamiyadda tartankani o xambaarsan yaiy waxana hadaladiisi ka mid ah s impotantest e 'ole isse avoir cettemultiben sr cetttce s ben sr ente une eiipe onteneautea ne ttionnetition da esen waxaa muhiim ah in dugsigu noqdo mid kobciyo aqoonta si markaasi uu usoo baxo tartano laba dhinacah oo dugsiyada ka dhexeeya amba fasalka dhexdiisa waxaana mudan in kormeeruhu uu arrimahaas oo dhan la socdo dhiirigelinta ardayda waa wax barid iyo gaadhsiinta aqoonta waayo ardaygu waxauu yahay mid subax walba soo gaada dugsiga una baahan waxyaab cusub oo lagu dhiirigeliyo sida tartano imtixaan sida aan soo sheegay taasina waxaay wax ka badeleysa jawiga maalinla ee dugsigiisa iyo ladagaalana qeybaha dhalinta iyagu ka tagaya waxbarashaooda waaan sidoo ale kahadlayaa amniga dugsiyada taasinaay ubaahan tahay wacyigelin loo jeediyo barayaash iyo dhalinyarada si ay u ilaaliyaan amniga dugsiga iyo ahlaaqda suuban ee fasalka dhexdiisa waxaa la dareemay in rabshado ay ka dhaceen dugsiyada taasina ay ka imanayso rabshado kuwo hadal iyo qeybo kaleba la mid ah waxaana jirta in ardayga ka tega dugsiga waxbarasho ay iyagu isku dayaan arrimahaasi waxaan ku boorinaya in laga taxaduro arrimaha noocaas ah aqooniswadaarsigii ku saabsanasoo ururinta iyatire koobka hanti dhaqameedka aan la taaban karin ayaa lasoo gabagabeeyey waxaana xusid mudan in barnaamijkaasi uu dhaqaajiyay wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iya waqaafta mudan ee muumin xasan bare e lixiyd labaatankii disembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay iyada oo munaasabadii dhaqaajintana uu joogay wasiirkai waxbarashada qaranaya tobabarka xirfadaha mudane mustafe maxamed maxamuud iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee unesco ee jabuuti howlgalkani ayaa waxaa uula xihiidhaa siyaasada xoojinta awooda ay mealmarisay hay-ada unesco sisi loogu suurageliyo dalalka qeybta ka a heshiiskaas unesco in ay haystaan shaqaale ku xeel dheer waaxda aanti dhaqameedka aan la taaban karin barnaamijkaasi ayaa waxaa qaybaha kala gadisan koobnaa uu ahaa amaba waxyaabaha lagu soo bandhigay qeybka qoonkororsiga tirakoobka ka ku saabsan taakulaynta farsamo iyo ka ku saabsan habeynta qorshaha daryeelka iyo siyaasada dhaqanka waxaa muhiim in la xuso in heshiiska aadiikunaddii ee jabuuti ay saxeexde aaba qalinka kudugtaa kun tooa yuuu yahay jabuuti fursad ay ku daryeesho wixii dhaqan <muchas> ah ee ay leedahay farshaxan iyo aqoontaaynuuleenahay iyo weliba habdhaqanka bulsha eeaynu caadad uleenahay inka badan aqof oo wakiil ka ahaa qaybaha kala duwanee bulshada ayaa ka faaiideystay tobabarkaasi oo socday muddo maalimood kaasoo aqoontiisa ka bixinay khabiir caalami oo kasocda hay-ada unescoadaba khabiirkaasi oo hadalka qaatay gabagabadii kulankaasi ay waata hambaliyosoo jeediyay dhamaankasoo qaybgalayaaa isagoo ku dhiirigeliyey in habayaraatay ay alka kaga tegaen aqoontii ay dhaln lamar ahantana dadaalka ay aanba qaadeen ay sii wadaan oo meer sare ay gaarsiiyaan xogayaha guud ee unesco ee jabuuti oo kulankaasi ka hadlay aya waxaa idhi shaqhsiyaadka amaba qeybaha kala duwane ah inay korka saartaan su-aashani ayaa ah buu ii bulshada rayidka waana ta keentay inay u joogaan dhammaan fanaaniintaasii iyo shaqsiyaadka kale ee aan ku tilmaamay buuihi inay yihiin dadka sida xooggan ugu xidhan dhaqanka waxaanaan u mahad celinayaa buuihi wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta iyo u horeeyo wasiirka iyo agaasimaha dhaqanka waxaanaan idinku wada dhiirigelinayaa in la sii wado dadaalka maanta maxaa yeelay waa mid faa-iidooyin fara badan xambaarsan ayaa uu ii intaas kadib waaa hakaas ka alay agaasimaha dhaqankaaaaiisikamid waxaan uga mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee kulankan uu jooga waana tababar aad u muhiimsan oo la joogo gabogabo muddo shan iyo toban maalmood ah oo ku saabsanaa dhaxalka hantida iyo dhaqanka ee jabuuti kuwaasoo labaataneeyo ka qaybgalayaal ah ay iyagu markaasi qaateen tababarkaasi waxaana uu yahay mid markaasi qaybka ah siyaasada xoojinta awoodda ee ay meel marisay ha-adda unesco oo ah heshiis xagga kheyraadka dina ee dhinaca dhaxalka hantida iyo dhaqanka ee jamhuuriyada jabuuti waxaad mataleysaan qeybaha jabuuti ee ka shaqeynta daryeelka hantida dhanka ejabuuti iyo kuwa hantida ama guraanka ah barnaamijku wuxuu ka kooban yahay howlo taxano ah oo ka kooban aqoon iswidaarsi ku saabsan waxsoo saarayaasha ku daryeelka xagga farsamooyinka faahfaahin ka bixinta dalabka sharaxaada kaydinta waxaanad qaadateen dhammaan aqoonta laga maarmaanka oo ah dhinacyada si ilaalinta waxyaabaha dhexelgalka ah ee hantida dhaqameed ee maguuraanka ee jamhuuriyada jabuuti waana awliweeda koowaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan adkeynta hantida dhaqmeed ee maguraanka iyo ta'aangurinba ee jamhuuriyadda jabuuti iyo waliba e, e ka warhaynta nolosha dhinaca fanaaniinta

uga wargeliyaan in ururkoogu haddii taakulayn doono ardayda gobolada dalka gudihiisawaxa weyaan aallitshe waxay ota taabsanaysa waa faamiga ilmuhu famigu kasoo jeeda gabdhou waxayna leeyihiin anagu famigii waa inaad dib ilmihii iskugu noqotin kama dhigno odaba ha barsheeyo ilmihii waxba ma dhigto dariiq ciyaarayaanbas saqiniikumaqy bugi shaadii halk markuusaaraanwabarasadaim

maalinkii shalay oo bisha shanviyer ay toban marayso ayaa waxaa baabuur nuuca gaadiidka oo siday dad tahriibayaal ah oo ku rogmaday meel ka agdhow alouli gaar ahaana xeysdaaba oo ka tirsan deegaanka yubuki isla kolkiiba surfg yki mudane cadu cali ayaa abaabulgeliyay xafiiska gurmadka degdega ah dhankiisa madaxa dhahaatiirta gobolka dikr isl kolkiiba soo diray baabuurka gurmadka degdeg iyo kalya caafimadeesoo gaaay goobtii shilkkadhacayshilkaas waxaa ku geeriyooda mid kami rakaabki saarna gaaigaasi halkasodoomiye kale oouu soo gaaay dlosoo qaadayaunacaafimwaaanadanaqofsoo gaaay dhaawac hlis loosoo qaaday dhatar ka uu kusugay madaxa dhaaatiirta iyo dhamaan howlwadeenada caafimaadeed ooujirami kamiqof ayaa geeriyooday intii lagusoo wada daktarkagoboka kalewaxaa loo soo gudbiyey caasimada laba kalena waxaa lageeyay dhakhtarka heerka gobol ee ku yaala gobolka clabiix iyado inta kale e dasooalagua gobaii ayaa ka dalbe ciidamda gondarmargrg uki ina furaankis dambi baais ah oo lagu ogaanayo sababaha dhaliyay shilkani baabuur mowliidka allah u naxariiste marxuun cabdilaahi aadan cali oo geeriyooday saraasadii hore ayaa waxauu qabsoomi doonaa maalinka britole oo bisha nvie ay tahay waxaana lagu qabanaya gurigiisa ku yaal sheih muuse marxuun cabdilahi aadan cali ayaa waxa uu dhashay sanadku markiiuwaxaanu kamid ahaa halgaamayaashii xornimadoonka waxaanu ahaa gudoomiyaha guddiga dhaqanka ee unuga gobolka carta ka horgobonimadii marxuunku waxa uu ahaaoo kale qoraa iyo laxmeysta waxaana maanta heese badan uu kuleeyahay qolka kaydka ee rt d waxaana u qoray riwaayado badan oo si gaarah o ugu talagalay goboimadoonkii marxuun cabdilaahi aadan cali ayaa waxauu kasoo mid ahaa rb waana kadib uu ku biiray xisbiga asaasay marxuunklnaarstmlgdialkaas uu kamid ahaa xubnaha gudiga furintatmaruunkwaxa uu ahaa hogaamiyaha dhalinta jamagaratada waana waxaana lagu ammaani jiray qalbi wanaagiisa iyo hadaladiisa cadcad iyadoo sida iyo sida hogaansanaa bulshadiisa marxuunku waxa ifka kaga tagay oridiisii iyo aaa caruurawaahadaba tasi tira udiraya qoyskii iyo qaraabadii u ka baxay marxuunku rasl wasaaraha jamhuuriyada mudane cabduqaadir kaamil maxamed gudoomiyaha golaha baarlamaanka qaran mudane maxamed cali xumed wasiirka tamarta mudane yunis cali gedi wasiirka miisaaniyada mudane cabdlkariim dsheer wasiirka warfaafinta qaabilsana booswgaasiina mudane radwaan cabdilaahiadoonwasiirkaaaadh ثقافته مؤمن من حسن بره وزير كريمة جودها مدن يوم من أحمد شيخ حقيها جودي عفيس كرئيس الوزراء mudane nagiib cabdalla kaamil brifega gobolka carta maxamed sheekhu xasan gudoomiyaha maamul goboleedka cilmi buux gudcade coonel cumar buux gudcade subrfega gobolka carta iyo dhammaan bulshada gobolka carta waxayna eebawani oga barayeen inuu naxariistiisajanna ka waraabiyo samiryimakasiiyo intiiu ka baxay ina lilahi wa ina ilehi raajicuun ahbaaraadka caalamka adi adaynu u gudubno sn qodobad warsoo sheega iiran yadu afiiska bixisay diyaaradii ay soo riday ee diyarada soo rida oo ay saarnaayen rarkaab fara badan haddaba diyaaradaasi ay ahayd nuuca booying todoba boqoliyo so, todobayo sodon waxaana ay sheegtay in si qalada loo soo ridiyay diyaaradaasi wasiirka arimaha dibadda ee iraan ayaa isagoo islo kolkiiba diray cafis iyo weliba tacsi dadkii ay qaraabadu kaga geeriyoodeen diyaaradaasi e, soo dhacday waxaa sidoo kale uu sheegay in dhacdadan ay timiday waqti iraan ay si kulol isku hayaan mareykanka islamar ahaantaana oo qudha kaga jaray madaxweyne trump sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadasi iiraan waxaisla kolkiiba xalkaasi laga furay dacwad lagu ogaanayo iyo weliba waxaa sidoo kale ay sheegtay dowlada iraan in ay garsoorka horgeyn doonto shaqsigii isagu falkaasi amaba dembigaasi geystayasooaaa